madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa xalay waxa uu gaaray magaalada ankara caasimadda dalka turkiga si uga qayb galo xafladda caleemsaarka ee madaxweynaha dalka turkiga ee dhowaan la doortay rajab tayyip erdogan madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa qayb ka ah wafuud ka socota 18 waddan oo lagu marti qaaday si ay uga soo qayb galaan xafladda caleemsaarka madaxweyne erdogan munaasabadda caleemsaarka oo ka dhacaysa xarunta madaxtooyada ayaa waxaa ka qayb galaya 12 madaxweyne 13 ra-iisul wasaare iyo wakiilo heer baarlamaan iyo heer wasiir ah iyo sidoo kale wakiilo ka socda hay-ada caalami ah oo ay ku jiraan NATO ururka midowga yurub iyo ururka iskaashiga islaamka OIC rajab tayyip erdogan ayaa ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee ku celiska ahayd ee xaddii lasoo dhaafay isagoo helay codad gaaraya 2.18% codadkii la dhiibtay musharaxa mucaaradka ee tartanka adag uu dhexmaray erdogan ee lagu magacaabo kamaal karakjaar oglo ayaa helay 47.82% sida lagu sheegay natiijada kama dambaysta ah ee uu soo saaray guddiga doorashada ee dalkaasi bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 haddaba macaamiil ku shuba $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.4 gees airtime xidig 2400 gees reseller xidig 3400 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo.